بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان محاربة إن أنكسران وجود بيو ومدى سومار دميلي وجوغان با محاربة إن لقى يبصد حنون كي كرد شيء قرحي شري كرد عاي مقالة مقدشو وضد بدن أو سومالي ذي كل انتين كوكرنا يكون دعو عمين إنا لله وإنا إليه راجعون إن له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى إلى أن حريسته صبري إيمان intii ay ka geeriyoodeen dadkaasi Allahu naxariisto inta dhaawac ah caafiyo runtii waxaan la qaybsanayna xanuunka Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan uga baryayna jannada inuu geeyo dadka dhaawacana Ilaahay caafiyo burbur hanti iyo mid nafad iyo mid nafsiba waa ka dhashay arintaasuna waa runtii arin muddo soo socotay argagixisada gaar ahaan al-shabaab ay muddo ku hayeen ummada Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay dadka Soomaaliyeedna maanta waxa ka dhirigsan yihiin shaab waxay yihiin inaysan sharaha day diinku gabanayeen maanta aad ay u caddahay inaysan diin xiriir la lahayn bal ay yihiin dad mujrimiina u soo shaqatay ummada Soomaalida inay baabiyaan dhibaatooyin waxay hortaagan yihiin fidinta diinta Islaamka waxay hortaagan yihiin dowladnimada waxay hortaagan yihiin horumarka marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa meel ay joogaan ba koow inay horta garab istaagaan dadkii dhibaatooyinka soo gaartay dadka Soomaalida maanta dhuruf dhaqaale ay ku jiraan oo adag marka qofkii laga dhintay ama qofkii laga dhaawacmay asagina daryeel u baahan yahay qofkii dhaawacayna daryeel u baahan yahay qofkii dhintayna asaga laftigiisa tartiib u baahan yahay marka ganacsatada iyo dawladda iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan dadkaas waa runtii arin culayskeeda leh oo la ogyahay waxa laga yaabaa qof qootulyoomka ku murugsanay inuu dhinto dadkii uu ka soo tageen ay meeshii joogan marka waxa loo istaago ala garab istaago dadka Soomaalida waxa lagu bartay oo ahaa xilliga adag in la garab istaaga taas maanta loo baahan yahay qodobka labaad waxa waaye arintan waa ka duwan tahay arrimihii hore waxay ogtahay inay jawaab u tahay dagaalka xoogan ee lagu la jiro al-shabaab ee la rabo dalka in looga xoraayo inay jawaab u tahay ujeedaduna ay tahay dagaalka in la kala daadiyo marka waxaan leenahay in loo jilcin hal la siiyo laba dagaalka maxay yahay xal ma laha waxaad ogtihiin 2009kii waxaan isku daynay inaan culimada adduunka intaan ugu yarnaan niraahno war dadkan iyo culimada Soomaaliyeedba dadkan waxay rabaan ha keenaan diin haday rabaan diyaarannahay haday xukun rabaan diyaarannahay qaybaan siinayna intaba waa soo diideen marka afkaartaan ee afkaar diimeed ma aha bal waa afkaar lagu dhibaateenayo diinta Islaamka iyo shacabka Soomaaliyeed marka shalay ayagoo ducafa ah oo masaakiin ah yimaadeen dadka Soomaaliyeed waxay u qaateen inay diinu ka maqanta laakiin maanta waa muuqataa inaan diinu ka maqnayn marka waxaan leenahay dagaalkooda ayaan laga jilcin ciidamada qaranka ciidamada qaranka ciidamada qalabka sida iyo dhamaan goobaha kala duwan ee hawluhu ka socdaan deegaanada kala duwan ee dagaaladu ka socdo inay si laba laaban waan ku mahadsan yihiin waa ugu hambalyeynaynaa runtii dadaalkaas sidaas oo kale meelaha ay joogaan ee aan wali laga furin furumahana in looga furo maxaa yeelay culayska in la wada qaato fiican la wada qaado markaana waxaa muuqata fursad weyn oo looga xoroobi karo al-shabaab marka in mataqaana dawladana la garab istaago dadka dagaalamaya la garab istaago aagana la furo oo lagu badiyo sidaas aan ku talinayna intaas markii aan ka gudbo waxaan rabaa dadka adduunka ama dawladaha danaya Soomaaliya ee runtii xilli dheer la garab taagnay kaalmada waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dadaalka ay sameeyeen gaar ahaan dawladaha sida gaarka uga taageera hadda ciidanka iyo shacabkaba arrimaha la dagaalanka argagixisada inay si laba laaban dagaalkooda iyagoo ku mahadsankii hore maanta fursad waxaa muuqata looga xoroobi karo shabaab in ay noqoto taariikhdii ugu dambeysay ee shabaab la arko waxaan rabaa inaan u gudbo al-shabaab naftarkooda shabaab waxay u qaybsan sidaan ognahay dad munxarifiina oo fikir khaldan ummadan ku hoggaamiyay oo aaminsan caqiidahan oo aaminsan dhiigga islaamka inay daadiyaan iyo kuwa siyaabo kala duwan uga qayb qaata kuwa munxarifiinta
waxaan ugu baaqaynaa inay ilaahooda u soo laabtaan dhiigga islaamka ay daadanayaan inay joojiyaan dadkan waa muslimiin ummadda soomaaliduna taariikh dheer ay u leedahay ee diinta islaamka waxay ku soo gaartay hab silmi ah hab nabadeed ay ku soo gaartay dhiig kuma daadanin weligooda waxay ahaayeen dad muslimiin ah oo islaamkooda ku wanaagsan fidiya islaamka zayla iyo magaalada muqdisho iyo magaalooyinka kale weligood waxay caam ku ahaayeen diinta islaamka inay fidiyaan oo loo soo doonto culimo waaweyn ajlaha ka timid halkaas marka maanta waa nasiib darro wiilal yaryar oo diinta islaamka aan aqoon u lahayn taariikhdeeda la socon oo la marin habaabiyey inay ummaddii u dilaan waa ridowdeen iyo waa gaalowdeen waxaan rabaa inaan xasuusiyo diinta islaamka meel lama gaarsii karo haddii dowlad la waayo masaajidii iyo mataqaanaa duruustii soca jirtay waxay istaageen markii al-shabaab uu yimiday sababtuna wax kale maaha amniya la waayey marka diinta islaamka ayaga caqabad ku ah nolosha ayaga caqabad ku ah dowladnimada ayaga caqabad ku ah waa cadowga koowaad ee maanta dadka soomaaliyeed ay leeyihiin marka waxaan leenahay war haddaad diin u gargaaraysiin marka ugu horeysa horta barta marka ugu horeysa barta fahma wax aan dhiig islaam ahayn oo aan ummad in la burburiy ahayn na ka shaqeeya oo maanta qofkii raba inuu wanaag sameeyo agoontaasuu kaalmay karaa dugsi qur-aan oo dhisi karaa masjid oo dhisi karaa dad dhibaataysanoo kaalmay karaa hadduu wax kala waayo waajibkii ilaahay ku lahaa iyo waajibkii waalidiintiisa iyo qoyskiisa hadduu qaato intaasaa ka badan marka waxaan leenahay ilaahay usoo laabto kuwa la marin habaabiya waxaan leenahay xilligii waa soo dhammaaday usoo laabta dadka soomaaliyeed usoo laabta dowladnimada ka qayb qaata maanta ugu yaraan dhiigga daadana inuu istaago erey yaraan rabaa inaan yidhaha marka oo ugu dambeeya fikirkan fikir maanta soo bilowda ma ah khawaarijtu waxay soo bilowdeen xilligii sayidina cali bin abi taalib karam allahu wajah waxaad ogtihiin cabdullaahi bin muljim ee wuxuu ahaa nin xaafid ah oo qaari ah oo diinta islaamka aada u yaqaana haddana sayid cali wuxuu u dilay inuu sayid cali murtadii hoggaaliyo marka qofka sayid cali oo xilligaas joogay oo la ogyahay sharafkiisa iyo maqaamkiisa iyo meesha uu ka joogay saxaabada nabiga sala allahu caleyhi wasalam iyo nebi maxamed sala allahu caleyhi wasalam maqaamka uu ka joogay agtiisa qofkii diin u dilay kuma daynaayo adiga marka yaanan marnaba isdhihin afkaartaanu hadday bilaabatay horey u jiri jirtay weligeedna sidaana loola diriri jiray marka yaan loo kala harin maanta fursad looga adkaa karaa jirtay ha laga wada faa'iidaysto gebagabadii ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu ummadda soomaaliyeed ee dadkaas mujrimiinta ah ee usoo shaqo tagay ee kuwana ajaanib yihiin kuwana ay yihiin dad soomaaliyeed ee la marin habaabiyey ilaahay subxaanahu watacaala inuu uga gargaaro ummadda soomaaliyeed midnimadeedii iyo horumarkeeda usoo celiyay sharafkeedii ee maanta runtii caqabad ka weyn ma jirto ee joogitaanka al-shabaab iyo dhibaatada ay ku hayaan aada iyo aada u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.